عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان عبرتان وحبرتان عبرتان عبرتان برواخ قارني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو وناكسن daawadayaal dhageystayaal meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka booqashada goobaha waxbarashada oo toddobaadkiiba xilliyadan oo kale aad kala socotaan idaacadda iyo sidoo kale TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijku waa barnaamij toddobaadle ah oo aanu ku eegno heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo horumarka laga gaaray dhanka waxbarashada marka la eego dalkeena Soomaaliya barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku booqanaynaa oo iminkaba aan idin kugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu qadaro waxbarashada ka socota dugsiga sare ee beeraha Soomaaliya oo ka mid ah dugsiyada ka howlgala magaalada Muqdisho isla markaasina lagu barto culuumta beeraha waxaanu eegi doonaa qaab waxbarashada dugsigan iyo sidoo kale culuumta kala duwan ee dhanka beeraha ee lagu barto iskuulkan waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada halkan wax ka barata iyagoo faahfaahin ka bixin doona sida ay tahay waxbarashada iskuulka iyo culuumta kala duwan ee beeraha iyo muhiimadda dalkeena ay u leedahay bismillaah magacaygu saddexan waa Liibaan Maxamed Muxuddin waxa ka soo baxay dugsiga sare beeraha haddana waxa dhigtaa jaamacadda Zamzam waa farac oo ka tirsan dugsiga sare beeraha maashaallah beeraha aad iyo aad wax badan ka faa'iiday waxa ka mid ah sida loo waraabiyo beeraha agabkeeda si wax loo qamo qaab loo sameeyo wax badan oo beer ka mid ah ka fahmay maasha Allah horta markii hore beeraha horta magaal laho aan ahan beeraha horta ma aaminsanay inaan bardoon ma ogeyn hamigayga wuxuu ahaa IT ana markii beeraha oo faahfaahin laga siiyay oo liyo beeraha soo magaal dhahay waxa diirad saaray inaan beeraha barto had wax aqabad oo zaad waxa ma dhigin kaliya aniga aan jecelnay inaan tahay laakiin hadda oo ku faraxsan maasha Allah wax badan aan ka faa'iiday boqolkiiba boqol walla ogol beeraha hadda waxa ka aaminsanaa in yaanba la qaadanayo oo la falaa la shaqeynayo bisa ka aaminsanaa mise dhaheena macnaha beeraha in technology loo isticmaalo high quality in leeyahay isma dhaheen maasha Allah horta dad taawanaya waxa leedahay horta beeraha waa wax aad iyo aad muhiim ah baan wadanka loo baahan yahay waxa la wadanka wuxuu korob ku tirsan yahay beeraha waa xeer anaga oo abuurta magaal dhahan horta abuurka aad dooranaysid waxa loo baahan yahay inuu yahay abuur local ku shaqeynaya abuur local loo baahan yahay marka abuurka soo salad gareysan soo doortid waxa loo baahan yahay aradu ku haboon yahay mise meesha uu ku haboon yahay inaa ku beertid talo sasa ku haboon ah ma shaqo beere inta aan ku beere jaamacadda joog qadar kana du jidina agmida yaanya beeray wax koosad xagta la ku beeray wax badan ku beeray ma shaqo qofku wax beeray horta waa kood inuu skills u leeyahay wax beeray inuu yaqaano inuu yaqaan qaabka loo beero dad badan oo waxa jira macnaha iska beero oo waraabinta waxa xal siya maalinkii waxa xal siya tubaas birdhiya la siya halka maalin warka is beer ma aha kaliya wuxuu baahan tahay xirfad inaad aqoon leedahay sida loo beero iyo inaad hor laga soo dhisimina maasha Allah aad iyo aad u baahan tahay waayo dadkan oo ojeen ruralkan kaliya wuxuu yaqaanin sida loo beero yaqaanin hadii oo ulu dhirigeliyo oo beeraha loo sameeyo manhaj waxa loo sameeyaa aad wax ma aha manhaj loo sameeyay laakiin beeraha muhiim ay u tahay haddii qofka oo loo tago oo loo fiiriyo sida wax loo beero qalab loo keeno wax loo sameeyo waxa uu beeri karaa ku beerleedan waxa ku aan lahaa inay dhiirigeliyaan dadka oo ururka bibl oo joogo rural development kale loo qaado waxa soo jeedinaya horta beeraha sidaan hor u sheegay wadan walba wuxuu ku tirsan yahay waa beeraha marka beeraha aad iyo aad muhiim u yihiin waxaan kula talin lahaa qofka haduu macnaha lacag wax qabsanayo inuu wax beero beertanku waa supermarket agirsan karta wax walba samayn karta beeraha aad iyo aad muhiim yihiin dadkan waxaan waan lahaa in beeraha bartaan beeraha aad muhiim yihiin bismillaah magacaygu waa Faisal Maxamed Uthman waxaan ahay farm manager ka oo beertan aragtaan ardayda dugsiga sare ee beeraha Soomaaliyeed waxa ujeedin shaqada arkaysan oo hadda muuqato waa productivity ay gacmahooda ku sameeyeen waaye waana qaybta ugu badan ay ka qaateen waxayna ku tusinaysaa aqoonta iyo tayada ay ardayda leeyihiin dugsiga sare ee beeraha Soomaaliyeed waxaa ka baxday afar dufcadood
oo iskuulka ka qalin jabisay ee afartii dufcadood waxay ku biireen ee jaamacada ay galeen jaamacado kala duwan ee qaar beere aadeen qaar kalena ee kulli on inay bedesheen waa laga yaabaa ee oo kulliyada kale ay doorteen laakiin mostly kulliyada beeraha ayay aad u galeen sida xogta ugu badan ee hadda aan hayno ee waana ardayda xagga beeraha markii la fiiriyo galaaska markay fadhiyaan ardayda kale ee kulliyada beeraha fadhiido macluumaad badan ay ka garan og yihiin sababtoo ah waxay qaateen maadooyin fara badan ay ku soo qaateen secondary oo ku saabsan beero taasaa ka caawinaysa markii inay aad kulliyada ula falgalaan ardaydu baratikada waxay u qaataan qaab wanaagsan ay u qaataan maamulka wuxuu leeyahay jadwal oo baratikay leeyihiin iskuulka leeyahay waana marka koowaad jadwalka la dejinayo looga daraa in maalmaha baratikay leeyihiin basasaa lagu soo qaadaa kulliyada waa inta la keenaa meeshaana la keenaa xarunta oo tababarka la keenaa meeshaan ay ku tijaabiyaan waxbay beeraan waa lagu imtixaanaa waa lagu tijaabiyaa si ay wax u dhigaayaan mararka qaarkood ayagaa loo dhaafaa fikradahooda si ay wax u soo saaraan beerahana waa wax u baahan in lala falgalo oo la shaqeeyo wax macnaha waa kulliyadaha baratikada xooggan u baahan waay sababtoo ah 60% ama 70% waxa waay waa baratika waay 20 ama 30 soo hartay waxay noqonayaan ama 40 soo haraa waxay noqonayaan theory noqonayaan marka sidaas darteed aragtidaas iyadoo ku duulo isagoo iskuulka ka duulayo ayuu wuxuu sameeyey beertaan aan u jeedaan iyo beera la mid ah oo iskuulku u leeyahay dabcan ha waa sida xoogga loo saarayo ayada sababta koowaad waayaba in uu haddii uu doono uu ka hari karo iskuul jaamacad oo iskiis u shaqeysan kara 4 sano kadib markuu ka baxo iskuulka beeraha ee sare ee dugsiga sare ee beeraha hadduu ka baxo uu caadi u shaqeysan karaa oo caadi qof uu noqon karaa farm manager xitaa waa noqon karaa training yar hadduu sii helo waa okay waa ku fiican beeraha different crops way kala duwan yihiin vegetable-ka day ahaayeen qudaaraha kaleeto barbarooniga khajaarka tomatada ama af Soomaali ahaan ku dhaho yaanyada khajaarka barbarooniga ansalaatada koostada different crops of vegetables waa kuwaas dhanka kale hadii loo fiiriyo cereal crops-ka waa la beeraa oo ay ka mid yihiin galleyda sorghum-ka wheat-ka waxaas oo dhan waa ayagana way baratikay ku arki karaan briisko kaleeto rice-ka oo isagana turkiisa mar aan tijaabinay marka waxaas oo dhan ha briis cadaha jawhar ka baxa marka waxaas oo dhan waxa waaye waa cereal crops leguminous-ka ka mid ah oo digirihii iyo wixii la mid ah oo ayagana la xiriiro ayagana way arkaan marka different crops oil crops-ka ayagana ka mid ah kuwa saliidda laga dhaliyo sida sisinta kaleeto oo sunflower-ka kaleeto laazim marka different varieties ama different crops waxay ku sameeyaan baratik ku sameeyaan sidaas darteed qofka hadhow marka field-gu asaga dooranayo ama department-gu aadayo si uu ogaado oo department-gu ku fiican yahay run ahaantii cilmiga beeruhu waa cilmi ballaaran waaye waana waa cilmi aad u ballaaran marka ardayda waxaan ku dhiirigelin lahaa ardaygii helo fursad dugsi sare oo beera ah hadduu ardaygu helo inuu ka faa'iideysto sababtoo ah waxyaabaha resourciga waddanka uu leeyahay number one beeraha ka ah 8 million iyo wax ka badan oo dhul ah aan anaga leenahay waxa laga beerta maanta aaday u yartahay sidaas darteed in ardaygu uu muhiimadda saaro waxa asaga uu leeyahay oo dalkiisa ah kasoo si uu u sameeyo dhaqaalo agriculture-ka waxaa loo bartaa waxaa economic purpose waay ujeeddo dhaqaale in laga sameeyo ama dhaqaale in laga sameeyo marka qofkii beer leena waa qof hodan ah sidaas darteed marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda doonaysa in mustaqbalka dhow ay sameeyaan wax qurux badan inay doortaan kulliyadda beeraha sidaas darteedna ay ku soo biiraan iskuulka insha allah bismillah magacaygu waa maad axmed tilulle waxaan ahay maamulka guud ee dugsiga sare beeraha ee soomaaliya dugsiga sare beeraha ee soomaaliya waa iskuul ku yaalla magaalada muqdisho oo ah iskuul kaliya oo dugsi sare maxaa la cilmiga beeraha lagu barto ujeeddooyinka ugu weyn oo iskuulka loo aasaasan waxa waaye baahi jirto oo la arkay awgeed kadibna ay dhalatay fikrad ah in la abuuro ama la sameeyo dugsi sare beeraha kaasoo ku yaalla magaalada muqdisho dugsigaasoo maxaa la ii sheegay ardayda soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan si cilmiga beeraha horumar fiican looga gaaro dugsiga waxaa la aasaasay maxaa la ii sheeg 2012-kii waxaa ka qalinjibiyeen dhowr dufcadood waxaa qalinjibiyeen 4 dufcadood ay qalinjibiyeen
oo maanta qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ay maxaa lahay graduation ku dhow yihiin qaarna hadda meel fiican ay marayaan ardaydaasna ay yihiin ardayda ugu horeeya kaalmaha ugu horeeya ku jiraan jaamacadaha Muqdisho marka la fiiriyo marka waxaan dhihi karaa iskuulka guulo waaweyn ayuu wax uga gaaray maxaa lahay ii sheeg dhanka horumarka beeraha maadaama aan soo saarnay arday ku qalabaysan maxaa lahay xirfad iyo maxaa lahay waayo aragnimo iyo experience laana waxa waaye dugsigan waxa u diyaarsan yahay hab tababar oo maxaa lahay ii sheeg oo fiildiga arday intuu tago intuu gacantiisa wax ku sameeyo oo bilaabo uu dhammaynayo iyo maxaa lahay nidaam casri oo glaaskii project intuu wax lagu siiyo glaaskii wax qudi maxaa lahay ashir theory ku qaadanayo marka iskuulka waxaan dhihi karaa waa iskuul ka bedelan marka la fiiriyo iskuulada caadiga ku yaala magaalada Muqdisho oo na yahay iskuul farsamo kaasoo wax lagu baranayo ay cadiyiin arday ka soo baxan oo noqonaya arday mustaqbal ahaan lagu tashan karo tababarka iyo maxaa lahay casharada aan bixinayno waa iskuul fiiqayn sax waaye sanad dugsiyeedka marka uu bilaabo rabo waxaan sameynaa inaan jadwal sameyno jadwalkaasoo ku salaysan waxa la dhigayo iyo maxaa lahay iyo wax la maxaa lahay la baraatikeynayo su'aal ahaan dalagga la beeraya dalaggaas waxaa la rabaa su'aal ahaan waxa la dii maadada laga hadlayo su'aal ahaan maadada cudurada lagu baranaaday tahay waxa loo diyaarinaa jadwalkii baraatikada beer lagu sameyn lahay oo cudurada qaabka loo daaweyn lahay qaabkii loo xanaan lahay su'aal ahaan maadada lagu baranaaday tahay nafaqada kale geedka nafaqo u baahan yahay maadadaas waxaa lagu salaynaa in beertii lagu dabaqo su'aal ahaan haddii cudur dhaco kale macnaha haddii nafaqo loo baahdo kale cafwan in nafaqadii maxaa lahay ii sheeg ardaygii oo maxaa lahay xalinaya su'aal ahaan nafaqooyin badanay qaataan geedaha oo 17 ilmeensa ugu muhiimsan marka intaasoo dhan waxa waa isheeg waxay ku salaysan yihiin inaan leenahay maxaa lahay jadwal jadwalkaasoo ah mid baraatikada iyo theory-ga la socdaan ardayga inuu maxaa lahay haddii uu xiisada ka soo baxo ama maalmo qaaraajato baraatikada u go'anba oo ardayga intuu imaado baraatika sameeyo beertii maxaa lahay dalag beero dalag ardayda waxaa jirto sanad koowaad waxaa la baraa general wax guud laakiin sanadka labaad waxaa waaye ardayga dalagaa la siinayaa dalagaas wuxuu sameynayaa asaa beerayo markii uu soo baxo wuxuu sameynaya maxaa lahay haddii uu greenhouse ku yaallo inuu maxaa lahay stakinta u sameysto xirka u sameeyo oo maxaa lahay brownin ku sameeyo ayuu maxaa lahay sameynayaa kadib dalagaas ilaa harvesting asaa waday cudurka ku dhaco asaa daaweynayo asagoo supervisor leh oo lagala shaqeynayo haddii nafaqo u baahdo asaa nafaqada xalinayo asoo sidoo kale maxaa lahay sheeg wixii isugu supervisor la soconayo haddii ay beer furan tahayna beeraha labana waxaa loo qeybiyaa waa mid la yirahdo open field oo tan arkaysan hadda oo banaankan oo kalentood waa drip irrigation la isticmaalaya laakiin kor kama daboolno midna waxaa la green house oo ah tan oo kalentood waa beer dusha sare ka dadan oo maxaa lahay protected maxaa lahay cultivation la yirahdo marka beeraha kalentood way ka bedelan yihiin marka haddii labada dhinacba ardayga waxaa la daba socda maxaa lahay professor iyo macalinkiisa maadada oo kale uu dhigayay marka wuxuu noqonayaa ardaygan marka uu dalagan dhameeyo arday cilmigiisa uu maxaa lahay boqolkiiba 50 wax badan faa'iide dalag labaadana doo beer waa dareemi kartaa wadadaa shala marta maanta kaama lumayso marka ugu dambeynta ardayga marka uu graduation ku dhawaado wuxuu noqon doonaa arday lagu aamini karo inuu mas-uuliyad qaado wax beero waxna xanaaneeyo ilaa meesha ugu dambeysana uu gaarsiiyo caqabadaha ugu waaweyn oo aan dhihi karo maanta amay jiraan waa hal caqabad waaye dadkeena soomaaliyeed way og yihiin in cunto la cuno sidoo kale way og yihiin in nolosha cunto la'aanteed aynan maxaa lahay inan waxba soconayn haddana beeraha la fala haddii la dhaho waxay u aaminsan yihiin in intaa yaambo la qaado dusha laga dhiiday aaminsan yihiin marka dhibaatada jirta taas waaye caqabada ugu weyn oona qabsatay oo dadkii qaar inaan ka dhaadhicin taas waaye laakiin waxaa la wada ogyahay in cid walbo heshiiskooda oo ugu horreeyo haddayna cunto jir aan la heshiirin marka annaga waxaan u istaagnay inaan horta kow dadka ka dhaadhicino in cunto la beerto marka caqabadaha waxaa waaye dadkiioo badanaa maxaa lahay aan fahmaynin laakiin inta fahmay oo markii hore aan fahansanayn laga dhaadhiciyay laakiin waxay aamineen inay nolol fiican galeen waxaa kaloo ogaataan takhasus kaliya maanta laysku halayn karo oo boqolkiiba boqol dhihi karo beeraha waaye laana waxaa waaye haddaad shaqo caadiya aadan maanta qabanaynin personality ahaana u shaqaysan kartaa laana intaad beer samaysatid aa waxsoo saarateed waa dareemaysaa halkan green house inta ku taalo waa qoost inay biishaa marka haddii aad farsamadii fahantid haddana hal green house inta uu ku yaalo waxaa waaye waa hal boos waaye ma aaminsan tahay maanta qof magaalada Muqdisho jooga hal boos ugu noolaan kara lagama dhaadhici karo ilaa oo wax la tusiyo inta la keeno beeraha inaan la tusiyo mooye si kale lagama dhaadhici karo laakiin ma aaminsan tahay dadaa maxaa lahay magaalada Muqdisho banaankeeda hal hektar 10 hektar abof kule laakiin waxba aan kasoo saarno maanta abaahan oo magaalada Muqdisho laga yaabay inay maxaa lahay isheeg baahi ama gaajo u dhimanayaan marka caqabad ugu weyn oona qabsata waxay ahayd markaan mashruuc barnaamijkan bilaabayn iskuulka in dadkii fahan ahaan markii beer la sheegaba ay u haysteen in maxaa lahay yaambo la qaada
مركو حلينا هاي أرضي دي قلنج بيست ورئيستا إن رج بيرها علمي محلها تخصص كوا ورئيستا بيرتا ما هن إني عم بكرى لقادمها وعلمي فرسمه لسعته كاسو محلها قفكة أو برنا محلها اللي رمسؤولية أو إنه وحصاره دت كيسن أبد باديو غير نول إنتو بيرو تضبط المحله هون عفيان ورجيت قويناي وسكول كان لقالها وحق هاي ما دام أن سومالينا هاي دل كيننا أو كبناي هاي محل هاي لول بدن لول بيرد أن لنا دتك كل نولنا إنن بيرب برن إنن ودن كذا دتك فائدهستو محل هاي هل أبور إن له له وحقول لك تاهن أنا مك هل أبور إن له له إن دوس سر بيرع على السماء كاسو مك قف كمرك ودم مياه أو نقكره إن لو مدب قف dad tababaro iyo qof dantiisa u qabsado marka ahamiyad ugu weyn oo dugsigan ilaa asaas ka dambeeyay waxay ahayd in baahida jirta ee Soomaaliya dhanka beeraha iyo isbeeska dhul aan haysano marka aan aragnay inay noo soo baxday in iskuul beeraha la sameeyo boqolkiiba waxaan leeyahay 80 oo ka fikiraa insha Allah aan rajaynayaa sababtu waxay tahay in ardayda ka soo qaaday dugsiga sare ee qalin jibisay waxay ka imaadeen mustaliga walaal Soomaaliya qaarna Muqdisho ku dhashan ardaydii maanta qaar kamid ah waxa way isheeg maxal lahay ayaga maxal lahay iskood u shaqeysto oo beero sameysteen oo farsamooyinka nadii Muqdisho ka shaqeynaya wargahanaysada ay gacantooda inta wax ku beerteen ee dalag soo saaraan gobolada Soomaaliyeena qaar badan intay u laabteen su'aalaha dadkoodii kala beeri intay wax ka caabiyeen hada ka soo qaado kale ka soo qaad gobolada Soomaaliya kale qaar kamid arday intay wax beereen hada waxa jira maxal lahay Hyderabad waxa badan tijaabiyeen oo dugsi sare ka baxeen maanta jaamacadda galas in fasalka 283 marayo waa dareemi kartaa inay ardayda kale ka bedelayeen marka dugsi sare beeraha hadana aad baahda beerleyda oo si guudna dugsi sare beeraha waxa uu ku baaq lahay inaan maxal la ii sheeg fursadan waa fursad qaali ah wali ka dugsi ahaan dugsigan waxa gacanta ku haayo hay'ad la yiraahdo maxal lahay AH oo dhaqtarkii laga leeyahay oo maxal si guud maxal lahay oo partner la yahay sidoo kale isku waxa sidoo kale oo maxal lahay ii sheeg partner la yahay hay'ada Zamzam Foundation oo kale sidoo kale jaan azam min fursad wa dareemi kartaa wa iskuul maxal lahay wax walba loo dhameystiray mustalan li karno min hawa li karo waxa lagu barnaayna ana mustalan marka la fiiray jaanada qaran lagu baran marka waxaan ila fursadan ka faa'iideysta waa fursad u furan qof walba oo Soomaaliya oo daneenayo inuu cilmiga beeraha wax guul ka gaaro oo na ogaadana nolosha inay ku xirantahay beer la'aanta ina waxba soconaynin een mustaqbalkan oo ku jiro marka la fiiriyo wadankeena Soomaaliya waxa la waxa asal u ah beeraha xoolaha iyo kaluunka marka waa inuu ardayga Soomaaliye maanta joogo wax oo baranay oo ku fikiro wadankiisa ma laga helay inuu maxal lahay niidis ka dhaadhiciyo een waxa oo baranay oo na dhihin oo dhanka adeeg ka fiirin laana markii beer la dhaho qofku wuxuu ka aaminaa wax kala aaminaa laakiin waxa aad aaminays ma aha hada aniga aanba ma wato beerna waa maxal la waa kasoo dhameeyay sidoo kale maxal lahaa ishe arday badan oo Soomaaliyeen sidoo kale laakiin boqolaal beer waa ka shaqeynaa anoo aan yaab qaadan gudahan daawadayaal dhageystayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada waxbarashada oo toddobaadkan aan diirada ku saareynay dugsiga sare ee beeraha Soomaaliya oo ka mid ah iskuulada lagu barto culuumta kala duwan ee beeraha barnaamijkiintu hawada ka baxayay waxaa idiin daadihinayaa aniga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ah dhanka kamerada hagaagsanna waxa uu ahaa Maxamed Cilmi Faarax tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa daawadayaal dhageystayaal sida iyo nabadgelyo wax barta aan barwaaqo gaarne wax barta aan barwaaqo gaarne